بسم الله الرحمن الرحيم وحان تعسي ودريا دمان دات كرير بنتلان حكومة بارلمان اي الشعب غيري دي نحن تلاهي دائمان تا وهو غيريو دي قدوميه قبل كمدوك ستاف كيسي اي ولال كيس اي دات كالاتو او رايد اه geerin xaaluma badan bay ahayd geeri waana wada sugeynaa laakiin tan waxay ahayd geeri aad u xanuun badan oo lala beegsaday madaxda reer Puntland ee u halgamaysay u shaqeynaysay bulshadooda sidii uu heli lahayd nabad iyo deganaansho waxaan markii ugu horeysay tacsidaas si gaar ah u dirayaa eheladii iyo qaraabadii uu ka geeriyooday gudoomiyaha walaalkiis iyo qaraabadiisa kale ee halkaas ku sugnayd waxaan si gaar ah tacsi ugu dirayaa xildhibaan Sanyare oo runtii saaxiibkay ah walaalkiisna ah aad waxaan uga xumahay falkaas maanta dhacay muddo 2 bilood ka yar waa falkii labaad oo lala beegsaday gudoomiyihii labaad ee gobolka mudug horena loola beegsaday gudoomiyihii gobolka dhowaad waxaan jeclahay laba fariimood inaan halka diro fariinta hore waxaan u dirayaa argagixisada iyo inta la necay Puntland horumarka waxaan u xaqiijinayaa dadka reer Puntland xukuumad iyo shacabba inay marna aysan filalka fuuxasnimada ee dhacaya aysan wax u dhimaynin hadafkooda ah inay ummadooda shaqeeyaan waxaan u sheegayaa inaan dadka waxaa ka dambeeyay ay mutaysan doonaan ciqaab meel kastoo ay joogaan aan wada tegi doono waxaan haynaa raadad badan waxaa la hayaa dad fara badan oo dilkii hore ee nugaalka dhacay qayb ka ahaa waxaa hadda lagu daba jiraa falalka halka ka dhacay ama Boosaaso ama Galkacyo waxaad mar dhow arki doontaan maxkamadayntooda iyo iyagoo meelo fagaara lagu dili doono hadii ilaahay waan u aareynaa mas-uuliyiinta reer Puntland ee ummadooda u shaqeynaysay ee lala beegsaday dilka waxaan halka fariin uga dirayaa shacabka Puntland runtii Puntland waxaa ku socda weerar hadafyo kala duwan leh dowladnimadooda diidan deganaanshahooda diidan horumarkooda diidan wejiyo kala duwan leh waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Puntland inay garab istaagaan dowladdooda waxay dowladdooda diyaar u tahay cid kasta weji kasta ay leedahay oo mustaqbalkooda iyo danahooda diidan inay gacan ay ku qabato waxaan ballan qaadaynaa ama ku hadlayaa magaca dowladda inaan falalkaas iyo kuwa lamidka ah aan uga hortegi doono si aan hagarsho lahayn waxaad ogtihiin muddadii u dambeysay Puntland waxay waday qorshe amni oo ka duwan kuwii hore waxay daba joogtay unugyada ku dhuumaalaysanaya magaalooyinka waaweyn oo rabay inay ummadda cabsi geliyaan baadaan horumarkoodana ay halis geliyaan waxaad ogtihiin falal aada u fara badan in Boosaaso lagu qabtay waxaad ogtihiin kuwo in lagu dilay waxaa socday Galkacyo oo xaqiiqo ah cid walba ay qiraysaa muddadii u dambeysay ciidamada ee Puntland oo aan kala har lahayn iyo maamulkooda oo gudoomiyaha ee hadda la dilay oo hoggaaminayay in ay horumar weyn ka sameeyaan dhinaca amniga inay xasiloonidii soo celiyaan in muddooyinkii hadda u dambeeyay intii howlgalladaas dhacay fal cid lagu dilo uu yaraaday markii la arkay in hawshu si wanaagsan u socoto istaraatiijiyada ah madaxa laga dilaa oo inay gudoomiyaasha dilaan ah waa la garamay waxay ogaan doonaan iyagana waajibkooda wayna heli doonaan mar dhow waxaan rabaa inaan shacabka Puntland halka fariin uga diro waxaan ka xumahay Soomaaliya waxay ku jirtaa soo kabasho waxay ka soo kabanaysaa muddo dheer oo maamul la-aan iyo kala dambeyn la-aan iyo hay-adihii amniga oo ay ka xoog bateen dad qasbadayaal ah oo sharuudayaal ah oo shabaab iyo shayaadin kale ah waxaan aada uga xumahay dowladaha marar badan yiraahda waxaan taageernaa Soomaaliya siday nabad iyo xasilooni u heli lahayd waxaan ka xunnahay in aanan taageero ku saabsan dhinaca amniga aan ka helin ama tababar ciidan
ama qalabayn ama isgarab istaag. Waxaan aad ula yaabanahay goorta ay dhihi doonaan waxba tareenna ama markii ay meelaha hadda amni darrada oo kale ay noqoto ayay doonayaan. Waxaan maalin walba maqalnaa waddamada Soomaaliya dhaha saaxiib baa la nahay iyo hay-adaha Soomaaliya ku hawlan inay yidhaahdaan malaayiin boqolaal malaayiin baa waxaa ku baxda amniga oo ay inta badan ay ku bixiyaan deegaanada koonfurta oo amni darraduna ay kasii siyaadiso. Waxaa shaki naga galay inay u muuqato waxaan wax inay tareenna goortana la burburiyo oo ammaankiina la baabi'iyo oo noloshiina wax loo dhimo. Waxaan halka uga baaqayaa bulshada reer Puntland inay cid wax ka sugo. Dowlad ahaan waan isku tashanay ahmiyaddeenna koowaad waxaan gelinay ciidamada, waxaan kor u qaadnay tababaradooda, waxaan kor u qaadaynaa mushaharooyinkooda, waxaan diyaar u nahay waxa Puntland ay haysato inaan ugu wajahno sidii dadkan xasilooni iyo nabad raylay. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland inay dowladooda gacan siiyaan, dadaalada socda ay gacan ku siiyaan. Waxaa muuqata dadka reer Puntland inay yihiin dad markay dhibaato ka dhacdo isku tashada. Arrinta maalmaha u dambeysa dhacaysa oo magaalooyinkii waaweynaa lagu beegsaday oo kii u dambeeyo boosaaso sidaas oo kaleeto isagoo la isku xirxiraayo loo qorsheeyey in mas-uuliyiin lagu dilo la fashiliyey oo garoowo lagu dilay saad ogtihiin oo gaalkacyo maanta ka dhacay waa fariin dadka reer Puntland u socota. Waxaan u sheegayaa dadka reer Puntland inay nabadgelyadooda ay ka shaqeeyaan, inay dowladooda gacan siiyaan, inay ciidamadooda ay garab siiyaan. Waxaan inay ballan qaadaynaa inta awooddeennu ay socoto inaan cidna uga baqin u shaqeynta bulshadeenna. Ciidamadeennu waxay diyaar u yihiin inay dhintaan, waxay diyaar u yihiin inay u dhibtoodaan, inay dadkooda nolol iyo nabad ku seexdaan. Waxaad arki doontaan maalmaha soo socda Ilaahay idankiis isbeddel muuqda oo la taaban karo. Waad ogtihiin waxaa lagu jabiyey isku dayadii buuraha Galgala. Waxay ku guuldareysteen inay magaalooyinka wax ka qabtaan. Waxay yeesheen wejiyo kala duwan oo mararka qaarkood dhalinyaro la marin habaabinayo, faldembiyadii sameeyay la dhahay, iyada oo la kicinayo xamaasado aan markaa muuqan. Waxaan aad uga xumahay falalkii ka dhacay magaalada Garoob habeen dhaweeyso oo saldhigga lagu weeraray, kuwa ka dhacay Carmo. Dhalinyaradaas waxaan hagnay xog ay dad ka shaqaynayaan siyaasado dana kale kale si ay sumcadda iyo sharafta Puntland ay u dilaan. Waxaad ogaataan in wax walba oo jira la og yahay. Waxaan rajaynayaa dhalinyarada reer Puntland inay dareemaan dagaalka ku socda inuusan ahayn waxa loo akhrinayo. Sida loo marin habaabin jiray kuwa Al-Shabaabka ee loogu sheekay inay janno gelayaan ayaa mararka qaarkoodna dhalinyaro qabaa'il ah lagu kicinayaa falal ay dowladdu ay rabto inay wax ku saxdo. Waxaan aada ugu rajo weynahay in arrimahaas laga waantoobo. Waxaan ugu baaqayaa isimada, cuqaasha, ganacsatada, culummada, waxgaradka kale, aqoonyahanka, siyaasiyiinta in ay u soo jeestaan ilaalinta Puntland nabaddeeda iyo deganaansheeda. Cid kasta oo shuruucda iyo qawaaniinta Puntland u degan rabta inay jabiso, abuurto khalkhal siyaasadeed, abuurto mid amni, abuurto mid dhaqan xumo ah, ogaada dadka reer Puntland iyo maamulkooda ma aqbali doonaan. Waxaan runtii fariimahaygan ay ku socdaan bulshada reer Puntland inay wacyigooda kor u qaadaan. Waxaan aad runtii uga xunnahay falalka dhacaya oo la rabo sumcadda in lagu dilo. Intii dhimata Allah u naxariisto, laakiin Puntland dhiman mayso. Dadku waa dhimanayaa intii Ilaahay uu malagooda galaa dhimanayso. Puntland waxaan rajaynayaa inaysan dhiman, horey u soconayso, mana ay dib noqon doonto haddii Ilaahay. Waxaan insha Allah fariinteyda maanta kusoo koobayaa maadaama ay tacsi tahay iyo baaq nabadgelyo. Arrimo badan oo ishuwan oo siyaasadeed oo lagu wiqaayo dowladnimada iyo horumarka ay Puntland gaartay maalmaha soo socda ayaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay. Dalkan marxalad cusub uu galay oo la rabo in la baabi'iyo nidaamkii federaalisimka iyo dowlad dhiska. La rabo in la wiiqo kala dambeynta. La rabo in la yidhaahdo qof walba sharciga gacantaada ku qaato. Degmo walba iyo magaalo walba wax loo akhriyo. Waxaa laga helayo waa wax shaydaan falkiyay, wax wanaago ku jira ma ii muuqato. Hadaf siyaasadeed oo laga dhexeli karo ima muuqdaan. Dowladnimadu iyo siyaasaddu waa inaa bulshadaadu u shaqaysid. Ma aha
in aad caado qaatin noqotid oo dana yaroon macno lahayn aad waqtiga ku dhumisid. Dowladnimadu waxa weeye inaad dadkaaga sharaftiisa ka shaqaysid, horumarkiisa ka shaqaysid, waa shaqo lagu igmaday oo dadkaaga aad khaadim u tahay. Fahamka khaldan ee dowladnimada ee baayadan dambe soo badanaya waxay u baahan tahay dadka reer Puntland lagu yaqaanay dowladnimo iyo kala dambeyn in ay dib u fiiriyaan. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada oo ah cududda ugu ballaaran ee bulshadan ay leedahay in ay wacyigooda kor u qaadaan, in horumarkooda dadka diidan ay meel uga soo wada jeestaan, inay wacyiga jira oo dadka abuuraya fidnada iyo qaraanqalka iyo amni darrada oo dhinac walba ay ka hor yimaadaan. Waxaan ugu baaqayaa siday ugu gurmadeen markay fatahaaduhu dhacaan, markay abaaruhu dhacaan, inay ugu gurmadaan amniga inay gacan ku siiyaan, inay ciidamada garab istaagaan sida lagu yaqaanay haweenka reer Puntland, dhalinyarada iyo odayaasha reer Puntland. Ciidamadu waxay diyaar u yihiin har iyo habeer u taagan yihiin inay u dhintaan iyo kuwa diidan kala dambeynta iyo dowladnimada. Waxaan rajaynayaa dowladda Puntland warkeeda inuu aada u cad yahay, wuxuu ka muuqdaa shaqooyinkeeda ku aadan dhinaca amniga oo cid walba aragta. Waxaan runtii aada uga xumahay international community-ga ee marar badan hafra inay amniga Soomaaliya ka shaqeeyaan. Waxaan u sheegayaa inay Puntland wax amnigeeda aysan ka shaqeynin, inay ogoleen ciidankeeda inay dhisaan, inay horumarkeeda xagga amniga inay ka nagala shaqeeyaan inaysan diyaar u ahayn. Wax badan baan la hadalnay, wax badan baan ka codsannay, waxaa muuqata inaan diyaar loo ahayn. Cid kasta oo caqabadaas gacan ka geysanaysa anu aada uma garanayo. Isbeddelka Soomaaliya lala rabo waa isbeddel aada u qalliban oo aan wada sax ku socon. Dowladnimo midaysan oo wada socota oo federaal iyo qaanuun ku dhisan waa midda anagu aan doonin. Laakiin dowladnimada aan rabno waa mid hooska soo dhis ah oo kor loo dhisaayo oo siyaasiyan iyo wadajir markii loo sameeyo hay-adaha amnigu ay noqdaan kuwo mid ah, markaas ayaa waxaa la oran karaa adduunku meel qurux ka taageeri karaa. Laakiin xaaladda hadda lagu jiro waxaa noo muuqanaysa in la burburinayo nidaamyadii jiray oo runtii caqabad badan lagu yahay. Cid kasta ha ka dambeyso, cid kasta iyagu ha uga dambeeyaan, falsafadahaas iyo siyaasadahaas cid walba ha huriso. Laakiin waxaan u sheegayaa Puntland dadkeedu si horow isugu tashadeen inaan marlabaad isku tashanno amnigeenna iyo nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna aan ka shaqeyno. Aad u mahadsan.